أصحابتينا قاليقة أه وأقيبتي لبات إيش يكذي رقيو هذا بلص فيديو قبل وإلى يدمات بإذن الله أصحابت قاليقة أه ونبحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلام الأمان صوماليي ميل والبقو أدجوكتان كسو نبادة شنال كينا فرحية تبكال فاميلي قعمو فرنيت سافي قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقو إنو قحيران أصحابي آد إي آد أيا أما سنتين سبقو رحدة بادن ونو قحيران تينو نولي رقلسين مرولو بانا قرب كينا وتاغن تين كمدالا إنا إذن دهو وما سنتين أصحاب تقاليقا أو قروح ذا بادن فضلا هدي آنو قع سبتهاي سو دباو أو سبسكراب نوده هدا هورنو لجوكتاني لك إي شير إي كومنتي إنت بس أصحاب تقاليقا أو قروح ذا بادن لك تينو سارة مهم أي إنو تهاي قيبتي لباد إيش يكذي رقيو أي إنو بدا رقيو بحي تري إيددي نحريس تبن ندوا أي بحذي أو إيددي دماشي دي ده إهد سألتا إيدان إيدلين دي هجري وي بحذي نولوشي دي عريريق إهد أيا ماشي إيغا قبلاواتي هوين هوين ذاك ميد أح أيا وحا أغسو داتي بيو كلول أو دبكا سار ليو قده هكار كاري ليو قده هاي نا بيها انتا سوكر كريسيد إي جي مسكوشي أغده هذا إيدو بيه يا انتا دبكا ساري آن اسكي إلوبي آد أكر كارين أيا بالد انتا لسو عرا وحا ماغي دكسيه قبو إنا قبتي إي وحاس عادي إسكاكي أحاين بيه سان تا أسو قاداي مرلا آنا دكسيه بحي تريق عانتا لآدي أسا جب يغسو لها دكسيه قرك بروج كده مكا كيني لغو إيغا قداتي أو دير كي حتا ماشي إيغا غهر حتى بيه كراي أحاين بيه سخور كجر تميسا إحاين مركاسا مقاي لينكرو أو وحالا إباري حدان قبنا إحتا إنا أنا كيك لينو عدكي كور أقادن آلا إباري أسا مرادان بتافكو قارور صدي ماشي بلان بلاي قفكا دو قبتا سكرا لغو شواي سكرا عاكو جرتا سو قاد مواسكا غشو شواي انا يا بيه ما جايسي آلا إنا سانا إيه دوائي قداتي لغو دادي بيه كركراين كاربا شد دقيقة انتا لقاري لغو تيا بحي تري أولو ليسو أنا قلت أن أدوك يا أبو يري راضي وحانس لها نفط حنوك يا ذم حكاية هذه بيسي محالوغو دالي أدوك كان محالوغو كيري لكن اسم الله هين نور الميدان كسي داران أياد مريدون تها وحي تربيه يا دانا فوستا دي تغوان سودامي دبكي يا ساري وان ببي وان ببي وان ببي أنا لوكتي دي حالكي دي إلهي أوكي هاي مقاركي كورتان ماشا سكبت ماشا لغشتكا كوريسا مقاركي نكا هذي oo walaa fari kurkooda aan wada murxeen aan bii soo gadiyay tir ciribti aan ku taagsana baaldigi aan ku soo gadiyay musqushi gudahaan geeyay musqushi gudihi markaa geeyay aa waxay tiri banaanka u soo baxay banaanka daa u soo baxay lugtiya waxa rabay tiri inay leersato way gubanaysaa iyada dhan aadi hoos iga gubanay waxay tiri meela intaasaan u saaray aan ku dul ooynahay tiri ilaahayo maxaa u dhiman waayay aniga nafta maxay iga bixi weysay oo aan la imaqlayno aniga keligii ah mis waxay tiri alaaba meesha ii buuxdo alaabtay dhaqitaan iga rabto jikada way is dhextaala id ii dhaqaysa malaha id ii caawinaysa malaha id garab isiinaysa malaha waxay tiri waxaa banaankii fadhiyaba oo lugtii leerta la fadhiyaba ninkeeda intoo imaado cashiyo iska xarooda asaga cishiyadu soo dikudo cashiyo iska xarooda ilaana subixii kala hawaayo oo baawurley ah waxay tiri marka alaabtiya waxay tiri soo aruursada anoo sidii ah alaabtiya dhaqay ajinkii aan qasay lugtii xanuunka ugu haysay ilaaha loo sheegtaa haddoo madax xanuunayo ma dhihi kari eeda madax xanuunaa kaniin yaa rabaa oo waa lay garaacaa soo kuu xanuuna madax leeyahay beena sheegaysa waxay tiri lugtii waxaa sameeyay dhaxday doqonnimada ugu dhacday waa xirxiray intaa marxumo hilif uhu aniga aanga garab saarnay oo wasaq ah soo qaatay hadda ma gartii waxaan wasaq waayay iyo jeermis lugtii kaa qaaday ima gartii aan sokor ku shushubay lugti sokor ka buuxiyey aan saliid kusii qorshubay saliiddaas yartaan ku badbaadiyay tiri salii cadii haddana ku qorshubay oo aan isleyahay waa kuu qaboobaysaa aan maradii intaan jeexay aasaan ugu daboolay guriga dooliyaa buuxiyey waxaa isleyay tiri lugtii uusan dooli kaa cunin waxay tiri meeshii dharkii iigu qarsanaayeenaan tagay baati laba baati aan ka gashtay weligeyba oo habeenkii aan xatooyo ugu seexdo hal xabo kamidaan soo xirtay habeenkii haddana xali gubatay ahay iskama warhaayey waxaan aadaaraba xili dambe iska hurday mar ara markaan hurday waagii ugu barjay ilmiyo iska dabayaaca joojoojoog ku hayaan aan soo kaxay imaa kacdid eedul ileeyahay haddaanba kac maagay lugta dhulka ma dhigi jiri
بري سعرته هو ماشي إيجا قبتي أو دان جيسي هيدا واحد بلا لقطي لولك ماشي عليه الحاي أو ماشي لو استاغو رسم جارتد هو لولك إيقان إربتي إنت قول حيسا وحيتر بهول إنت سل إيجا كجرت أو بيئة لقطي كال عديك لولك ليك ويلا إيدا إشو ويلا شو وينا قولا عبد الله أبو بكال قربك قوج كذي جي نا محاكو هلي حالي يان قبتي وواد بسلاتي محاوا وحكو حرني ما قنام على الكسكفر لقطي يسكا أوريني oo ilaah garabkii intuu soo qabtay aan soo boodbooday naajkan gali ma kirtida urdo halkaas fariiso oo ugu dhahay banaankii wixii tiri fariistay wax yar markaas u fadhiyay adeerkii masaajidka ka imaaday abdullahi ibn markaas oo masaajidka imaaday ma ugu tiri ameesh ugu soo maray hay maxaa kugu dhacay saaka adeer asaan dha adeer oo waan gubtay xalaya biyo karkaraay ugu soo rugmadeenoo lugtiyaasa ay noqotay bal ka fur marada kaaliba marada ka fur meeshii hilibka ahayd ii maradii waa isku dhegeen sokortiya ku dhiintay ii saliidii waa isku dhiimeen as isku dhegeen asaada ma furi karo awoodeyda ma dham inaan furo islaantii eedda eheeda la soo kiciyey naa soo kacaliir gabadha xala waa bislaato hurtay lugteydii uma jeedo baatiga aniga aan wato ayay u jeedaa eeddadii arxanlayda ah waxay tirnaa maxaa ku helo waa gubtay waa gubashada weligeeda la guban jiray wax walba la qabsan jiray maama hadda gubasho ugu horeyso markay hadda ii suuroonayso na weyni kooba kaaga sii daraye so meeshii qayl naa waxaa lahay ma bahalaa tahay mise dadkaa cuntaa wareey cabdulaahi aabo kaal gabadha ila qabo garabkii alay qabtay labadooda adeerkii cabdulaahi a labadooda garab aan ku taagsanaa taw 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 aan dhahay banaankaa la igeeyey banaanka markii la igeeyey farmashiyaha cabaaru noo jiraa wuxuu yidhi tagsiya meelahan kasoo qabanaa saan dhahay adeer waa boodboodi karaa asaan bowdhe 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 marna waa fadhiisanayeen mar waa qaadayeen mar waa fadhiisanayeen farmashiyaha la igeeyey farmashiyaha waa xiran yahay hortiisa cabaar faninay ninkiiyaa yimid ilma yaryaroo brokeeta laga duraayo naga hormarsiiyey meel meeshaana kursiya lai fadhiisiyey maradii meesha iigaga dhigtay alxamdulillah waxuu dhahday saxalay saliidaas ay ku shubtay isku shubileen maradii meesha isku kuuloobi lahaayeen aasi tartiiba laygaga fujiyey inta idin lagu shushubaa layga fujiyey markii layga fujiyey maradii lugtii dhaymo loo galay meeshii biyaha ifadhiyeen oo intuu maqas qaato iga daliiqay asaa meeshana hilib gaduuda noqotay qayladeeda cir iyo dhul waa la yaabay dilkii la idiri jiray tanaaba iigaga sii xanuun badan markii meesha la fiiqay ee lasoo dhaqay lasoo dhayay wuxuu dhahay todoba beri waa la dhayaa todoba maalmoodaan iisoo celina o dha subax walba waa keenaysiin waa ka dhayayaa daawadan qalajahan ha isticmaasho midaan botar cad wax botar camal cad ahne wuxuu dhahay duhurkii markii la gaaray ee meesha qoyaan keento korkaa looga shushubo mis waa laysoo baday adeerkii waa isoo celiyeen eedadii oo jikadii gashay hadda cusbada meeshay taala ma taqaano mase saxabirta la marinaya meeshuu yaala ma taqaano ayadana shaax intay karisay cajiibkii oo qasan rooti soo gaday ee wixii baxay rootigii siisay aa imaanay haddaa imaanay meeshiyaa marka war gabadhaan waxay cuntay soo sii beerkiyaa soo cadaadee canjeera maana dibin anigay canjeerada firiqii lagu dubaayay iyo maanan arkin birta masaxeediye rootiyaan soo gaday tiri wiilasha mid kamid ahoo joogaa lahay ukeen rooti ishaax rooti ishaax yaala ii keene waan isku daardaartay adeerkii meeshu asna rooti ishaax isku cunaye waan dahay oo dhahe woo baxay allaahu akbar lugaan ka gubtay xaaladeeda waa bariga dhexe wadnaha afka iisoo galay inta lii dhayaayay qofkii dhayma soo maraa taqaanee tiri xanuunka aan iyo maqaarkii layga fiiqay iyo hurkii iyo belbelkii meesha aan kasoo qaaday alxamdulilah waxay tiri birqabadka dabka lagu bibixiyo ayay iisoo qaadatay naya horta yaa ku yiri lugtaa tus adeer asaan ku dhahay eeda aniga ma tuseynine meeshaan kasoo kici waaya asaan dhah cabdulaahi garabkii qaba xalaan gubta naya soo adigii lahaa baatiga waa layga qaatay intay ka keentay baatigan asaan ku dhahay eeda laba asagoo ah ayaan jikada gadaasheeda ka helay geedka anoo meesha kasoo qufaaya qashinka aa meesha ka helay haa jikada gadaasheeda ku qariso maaha maya eedo adba kasoo fiiriyaan ku dhahay aaba midka labaadne kii labada aan ka gashtay kan io kan kale kii kale meeshuu yaalaan u tilmaamay intaan dhaqay habeen aa jaranjaro qolka oo qashinka lagu aruuriyo ah aan ku dul waray asana eeda adaankaa baqaye labadaasaan arkay inti kale maanan arkay aniga todoban ku talabaatee laheede shanaan arkay asa cay naagti loo dhadhaamiyaan tiri korka aan kaa gubi lahay tiri maanta haddii joogi laheed oo baatigeeda ay xiran laheed burjikadiyaa la isoo agdhigay dhahday canjeeradiyaa la ii keenay
فرقي إيبيح ميله جيجرينا شيك شيغي سبب جكد إردي دي بيرتو هو هدان قل ما غلوكتي وعا إلالنا لاميري ياك بقى إنا إغا سرتو وا إيك برقبت كي عبار أوغا قرح لنتي إلها اللي سي قعد واكسور جك جك لغو سي سي وحي تري ماشي على وكا كان عجاري دي سكدو بي أديغي دونتي عجاري سوا إن لغو قضية إلين قراح دي ساكي وحال عنا روتي شاح وحي بحاي سكول آذاي أديغي دونتي مرق يالا كاني مرق يان كريي إد من دي إي كيني سمالي إد ديكسي إي كيني سمالي إربتان لغو كاريكتا وان بو بو دا وحي يان كريي لحضي أنا سيدي ها وحي ألاب ماشي يالا سوا أرور سدي لحضي ألاب تيان دقاي وان أوينايا لغتي تحسيقاك إلا ألنايا حال ديد واسك باريغ دحي انتي مركان قبطي قندا اي وسو بودي تري قنجري دنا اي ودن برسن جك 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 سريتي ايد سي حنجر تو ميش تالو اد اي ددي بحد اي سي حنجر تو ميش تالو او محا كو دهاي اي ددا اي مالتي اسك غلي ليرسني سي اي جيف كي دي كلا وات داني وخ قبنا اي اركتي وخي تر سريتي انت اسا قندا كيت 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 اي وسيني بوستو وخا او دبولا مله غير جيت كليرتي سي او دحي aa waxay tir aniga islaawada bislaada kaniina xanuun baabi ay ugu jiray cid inta ii soo qabato isiinaysa malaha waxay tir kiliya iskuga garaacay bagbagbagbagbagbag kiliya ilayhina iridda lasoo garaacayaa furaayihii iridda naagtii degi laheyd sariyati ka degi laheyd oo iridda soo furi laheyd aabe gabadha oo suuxsuuxdo aa joogto gabadhina qolka gudaha hooyadeed kula jirtaa iriddaa sida loo garaacay loo garaacay loo garaacayaa gabadhi soo kacday hadda gabadha waa gabar weyn أنا إيجوين ته أنا مركان هذا ناقوين أبا حبا الحمد لله عشان إتبع السنة جرسدي وحي تري إردي صفر تنا إرد ما فرتي إرد فرها ولو قد هاي جوك إنت إسيسي أسان قد هولا علي هذا أدا حنوصن حنونا أنا كو كينا كو هايا هي أبس هذا وحنوصن تها وحنوصن هاي إدا أنا دي مرة بي نفت الله إيجا قادي آن دي هيد هذا إرد دي صفر تي تري هايو نفت الله كا قادي وقد هذا حنونك كوهايا الله كوسيا دي ايغو تيري اي ده هذا مي إلا بيتر إرغاس قبداس اي ده هذا ني أسان ده آنيغو كو موديهن ها إنا بين أنا سيدي أقانو دا ساريتي جيفي اي دو قول إلا ده عدي أسان ده اي دو واب دي مر رباي توس إي سي داف سي نفتان كو دهي قيلا دي اي بوق غوريان وو دي جمرك آنيغ ولي اي قيلا دي تيدا عالمو مقلين هاو غغغغغغوا غريرا اي دو إسكي كي ديل هورا آن ودنتو نفتها ايغا بحضو آنكو هايا islaam marka guriga ku dhigeen oo cibaado la yiraahdo caana gado oo caanaha laga soo shubo eedadii bixiisa caanaha ka soo shuban jirto qoryaha gado aa soo gashay oo saakana markii la ibuubuutinayo la iwada ogeet aa gurigii soo gargaracdo soo gashay warqo yiriisay ka warmeetiro asi tir waa aroon tahay oo halkaasay jiiftaa bal saak way gubataa lahay gabadha maxaa gubi dhinaceegii soo aada maamadi asi tir biyaa xal ku soo rugmada ani iima sheeganayo saasay seexato kadibna saaki waa tii labadoo lasoo dhayay haddana galabtaa lasoo dhayaa haa la dhahay bal ha iska nasato maamadi inta isugu istaagtay gacanta madaxa iga saartay naa waxay tiri subxaanallah gabadha kirli biyo ah haddii korka laga saar xitaa wuu karkaraahe naa ruqiyo hadal markaa maliyeetay ciilkiian la sii ooyey io ushilay u garaacay io gabadha beenta iga sheegtay bas lugtii eeda waa iga damqiso ushii igaga dhifatay dhiigaa lugtii oo dhan isla wada hareeyey eedadii waxaa tartiib ku dhahay bacdaas kaniini iigugu jira kaniinigaa la ii soo qabtay waa isiisay eedadii waxay tiri marka walaalay hiblaayoy adduunkan uqubo ayaa uxun in qof bini aadana laga galo gabadha lugteedii oo dhan waa wada dhiigeysaa oo waa kanaa sariita dhan wada dhiigay noqotay walaalay macaanay bini aadan ma waadan ahayn gabadha jugteeda aniga waa maqlaay qof gubtay oo xaalkiisaana ma waxqaba ku dilaysay waxqaba kuma dirin gabadhaani wuxuu ku tiri cudurku haayo allah kugu sii siyaadiyo ee ku dhaxday gabadhi ma cudur igaga cayna aniga oo xaafada aan suuxdo laga leeyahay qalasho laga leeyahay ee iidan ay ugu sii darmaysaa miya bas maamadu waxay tiri bal gabadhaan aan wada ani gurigayga aan geeyay inta lugta ogreysan islama wadaayay tiri cid wadayso oo irid iskala degaysa malaha bas maamadu waxay jidka u fariisata adeerkii casirka dili gaaraya ibadaayo galabtii hal soo wadaa lahaya ibadaayo cid iwadaysa malaha ana keligay intaan boobboodo kuma gaara meesha wax lagu dhayaaye naayaa ay tiri hadduu abti ku weydiiyo in lugta lagaa dhayo waa laga soo dhiyay dhahayaan ku dhahay bas maamadii adeerkii wadada u istaagtay waxay tiri gabadha waa dhibantahay gurigaaga joogto adduunkan uqubaa laga cararaa aakharin cadaabaa laga cararaa derisaanahay kigteeda weligeed ruqay ma maqli jirin laakiinse inay cadaaban tahay waa aan dareemi jirnay gabadhii maanta xaaskaaga ayadoo saasahay garaacday
لوكتيدا دي اسمها هري اد ميل اوكحيني سمالها انا هاي اه ودو جرجيجا انجيو وا اي دي دي ولا لو جبدا سيتي جرجاجا هادي كودي ماتو ادنا دين بيجا دين عاجا كجشي ان ادور ناكتا دين اسكو دين جبدا ادن بحر سي جرينين بل ده جبدا بهيدي ايا يري اي صوبت كودي ee aabihii iyo waxa asal ishteen u dhaxaaskeegi sidee ku dhigi karaa saas marka adiga gabadhaas aan guriga looga fardaamin lahay gee ama ku dhex isbitaalka inta u waday ee dhaqtarka ee meesha inta u waday lugaha lagu dhayay aan darbiga fadhiisoo kaga taga ku dhex taas subax aan sameyn karaaba maamada iga shakiyeenay si tirsas markay sidheen bis waa imaaday adeerkii guriga soo galay hayro qiyo iyo baran adeer see tahay adeer waa fiicanaha ku dhahay lugti ka waran weeroonta ma lagu soo dhayay haa ee wiilku waa soo maray ruqiilay mikiinin oo dhahay kan kala joogay aan ku dhahay haa kan kala miyaa joogay haa haybay poosho soo qaatay lugtu iga fiiriyay hadal qali uguma soo darsanin gabadha ma cashay soo dhahay rootigi saaki aan cunay ee soo joogay inta la isiiyay shaax aan ku daardaartay aa waxaan cunay iyo ugu dambeysay qandhada way iga jabtay maamada hadday kaniiniga isiis alxamdulilah bis wuxuu dhahay kaniiniyaasha qalajaasha waa inaan cuntaaye subixin cirbada lagu duro halay ugu dhahay galabtiina cirbad saaki cirbada waa bal isoo dureba laba kaniiniyo kalena waa la isoo siiyey mid xanuun baabi ay mid kale bas waxay tiriye cashaa la keenay meeshii cashadiyo saxanka loo soo buuxiyay ayaga ayaa baaquli xoogaa lay ugu soo shubay cashadiidii aan cunay kaniinigii xanuun baabi ahaa la qay asan dhahay intaas seexanaya ana banaanka seexanaha u dhahay markan gabadhaan lugta dooliya hadoo rabo ka cunaye bas banaankii waa adeerka seexda cabaar guduhu galay oo soo laabtay darbanaag oo soo seexday waagii ayaa baryay masaajidka la aaday naayaa kacay ugu tir marka salaada markii la aaday waxaan dhahay eeda lugta dhulka maba dhigi karaba waa dhiman karaa lay maanta kan wala iga siin kartaa maahane lug aan dhulka dhigi kara ma jirto ma gabadha xanuunsanaa jikada u diraa marka dabka inay ku qolqalasho miyaa rabtaa tan kale way baxaysaa ineene waa aamusay tiri masaajidka laga imaaday masaajidka dii laga imaaday ayadaa shaaxa karisoo jikada gashay ee intuu shaaxa dadkan ay sii cabaayeen adeeg banaanka ka doonatay naag beerkeeta beerkii ka doontay beerkii keensatay bis wuxuu dhahay cabdulaahi ninkan ruqyaa wadaynaay waa la i waday adeerkii iyo wiilkiisii garbahi qabteen waa i wadeen waa buudbuud waa buudbuud waa tagay intaas sii socday wuxuu ugu dhahay ruqyooy maxaa u tiri adeeroo waan taga meesha adeer eedan ka cabsanaahan ku dhahay waa tagay dhahay idhahad qof i wadaa la waayey adeer wuu qaylnaahay waan tiga dhahay idhahday anigana saasaan kuu dhahay wax kale dhib amay kuu jiraan oo laguu geystay mayaan ku dhahay maymay ilaa in gurigii la iisoo celinaya umaleeyaahay waxay tiri banaankiiyaan tagay meeshiyaan tagay farmashiishii lugtiyaa la dhayay shaale maxaa u imaaweys qof isoo wadaan waayaan ku dhahay lugtiyaa layga dhayay markii layga dhayay cabdulaahi or iska baxaa la dhahay marka cabdulaahi aabe orda iska tag adiga anaa soo wadaaya aabe keliga ahaa maya maya anaa soo wadaaya wiilkaana hore iila soo wadaayo bis cabdulaahi wuu iga soo tagay cirbadiyaa la iduray markii hore lugtiyaa layga dhayay cabaaraa banaanka fadhinay eedadii shala ii imaaday iyo dariska aan ahayn eeda cibaado aheedaa timid meeshii markay imaanday haye ii tiri haa eeda cibaado sidee gurigaaga ku gelinaahee banaankii oo dhan oo la wada buuxo oo naagta adeegyar halkaas ii taagan tahay waxay tiri hadda gurigayga la geli maaye gurigaas gabadhan eedadu ahaa la gelinayaa gurigaasi ku jiraysaa maanta 12-ka caawana waan kasoo baxsanaa ani cid gurigeyga iisoo geleyso oo qolkeyga gudaha u dhaadhaceysa maa jirto waa maya ninka wax dhayana asaa ii imaana laba iridoo gurigeeda qabaa marka ariyay leedahay eedada arinoo u joogaa iridan weynoo qoryaha iyo caanaha ay la fadhiisato qoryaha mar walba waa u degsan yihiin iyo irid yaroo dhinacaas kale ilmi ayay u tahay kasoo galaan aa jirto waxay tiri haddaan qaadi kara halkaasaan ka bixin haddaan qaadi karina ninka dhayaya meesha igugu imaanaa saasaa lagu heshiiyey waxay tiri gurigiyaa la geeyey adeerka asiga gurigiisaba kuma oso laabanin quraac kaleetii adduun kale moosa doonanine horow shaqadiisa ka aaday bis habeenkii marka qaylada gurigaa ka maqleyna oo labadaa cid hal derbiya u dhexeeyo warheedhe aniga telefoonka markaas waxay tiri oo gacanta layska waca iyo ma yaalo waxay tiri marka warheedhe gabadhii guriga maba aad keenin maanta u kaxeysay ee gabadha waaba soo waday naagta qudaarta markaan soo dhaafsiiyey ee tiri cabaaraa banaanka fadhinaa banaankaa fadhiisiiyey yaa banaankaa fadhiisiye maysa imaanin taas hadda lugtay eberka aheede meel ma gaartee xaafadahan walow oysa ku dheereen ee naag 12-ka meesha aan soo fadhiisiiyey aa xaafadahan maka dheere aa leedahay naa lugta bay ku socon kartaan dhahay oo markii dambe aan soo baxaba cabdulaahi waa iska soo diray adeerkii adhahay markaa markii dambe aan soo baxaba cabdulaahi waa iska soo diray
واسك صو دري انا كلي يا صوبدو عربتي عاد لكو دي جيسو واس اني سو رحي انا قعدت لان ترتيب وهاي الله قبر خيانة بدني دا محيلة عررتي نواب مصيب مصيب اني تاوا اوغهي الله انت هيك بحضي بلاي قبتها وحي لقى اللي سوناجي انا اللي ربت مالها انا حوقي جير بتاع بس بعيد رهبينك سيدار وكلا السيحدي أذيرك صلاة الصبح مكوك صوب حيو إصوه مري وحوير نيك أساكو إمانا إردانوك صوب قلان إقيل ذا ديالا مقلين وايحي مارك الإي ماذا ما عمد لوكتي إقبطا أن مريا أفكوا رورسو ذا نيتان كي لوكتي حوغا وإيصو في عناتي وحان بلا بنا لوكتي لوكا ديقو وحان أسو إكاذب بن آدن وحان كودا هي مامو يركي إي ماما داس إيه قدا قرغان إيه غجرو شان ساكو آن الحرن أقرو إيه غجرو إسر بالدو دي أسي تيري نر باتي مالو أنا كو قضايي balaayada dad unka ah iska daa hooyada meeshii jirta iyo reera lagu raadinaysana hooyada hadda ii geysid waa la isoo ogaanaa asaadana la isoo celinaa aabe uu isoo ogaanaa hooyada wardii ka haya malahi waa la isoo celinaa ku dhawaay waxaan iska joogaa maamadi gurigeeda 4 bilood oo dhalatay oo dhamaatay joogo maamadi kala imaaday codkeeda meesha ka dhigaysana darbiga ta soo istaaga ka dhigaysana ee maamadi uu imaanay waxa la danaa heede gabadhii lugay ka bislaataa li yiri أسأل واي مالي دول إي إرقشي أيال لا إيه عذاب إيه قبت تاس الله تاس عذاب الدنيا وهرقت إلهي عذاب أعقرة ما تصي الله تاس إلهي إدفي عنك أنتها أقليو إيه لحظي يبر إيه ما مدى مركة أيي وطهي أو إيه دانا صومالي ودان عكتا كس كسو نميسي أو في كوني أح إيه ورقة مقلينين نيغا أذيك صوت نميسي ولكن يجب ان يكون هناك جرغان لكي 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 يكون هناك جرغان أذكى إذا قبل عقو ليبي نرى الإيسو قد قضي هيل بال الإيسو جرى سيد ناق جبتوا لبانا يا عمل هيل بال الإيسو جرى هيل بكي جاسع عن ناق روح بدن وكالس أرجع ها نقطة تنتن حوغا هدواء يكو كوس مه تنا إيديس عتري قبل يا أسرع عتر أنا كالي باين كان ما مدي أنا حي قبل هذا راع وعتر تنا دارا عدي الدم كي كعب حين هو ذا ذاك عدي ما ده يكو مؤبي وياه ما مدي داس أنا قبل عتر يدي مجعل إلا بحق أنا سانو قلا قولي لي إن جري وان فقضي سانا يلي هور مركز سنجاري إذا برياي ملها لعقا اسكيلا نمكا لعقا اسكا دول دوبايو كيا وسعدا مركي لبادو كيا نايبا هيا نبادا قولها هذا ميقا دي بيسي دوها نباد باور جو قولها حمر إلا إبايدا وباور راعا باور كلاسي راعا إلا يدوبلي دوبلي كدقا إلا يو حريه حريه كبحا كيا يلوكتا إيجلسو walba haddii xiriyaha qaxootiga iyaga tagi lahayd xitaa waxaan heli lahaa dad i caawiyo aan heli lahaa lugteedu waa ii raysatay laakiin maqaar rasmi ah kuma soo laabanin oo way iska caddahay allahu akbar gurigii aan ku degnay oo guri asxaabu fadara ay leeyihiin ayaa la ii geeyay guriga haddii la ii geeyay niman walaa naaga waa la wada qiilaa meeshaan balse aan nin ma isoo haweysanayo naag sidii ناك هان أوليسان أو أستاميه ناغا يو وحاس له مئيهي كوريجي مركا سوء ويليش واشاق تغانو ناغا هان قيلان واسكا جيفانو شيش دعباي واسكا جيفان وي بحان مركا اي ويليش وا بحانو ايا كريد اي وحي دي بايا والا وقل كيليا كاليسان اي جكو وحيتر مركا بنانا نوكيان وينو شقينيسا اي نوح لعقا مسيينينو وحاو أبودنا أو نر اي وحاسان سيينينا واي هيتر مد كوريجا وين حتى مد جرج وبين ولا الكيد أيضا لا أشتي أكون جرني ما كمان شو قيلاي أنا لش أسرع لسك جيح بعيد الجرد الكيم إيه يا لورد أميلي وجرد لايو ملحة ميلي لي هاي أنت أوريكتي ملحة إما أوريك بابا بقى وانسوق على الصبحي خبوه بس كجركي وأكتين وانسوق على وحلا كرناها ويديا أما هبيك يبي إيش يغان هذيل إيش وحيان كريا naaga hadda xalay oo dhaqiilay iyo soo ma kacaane barqadii intee soo kacaana maxay yaal ay dhahane wixii yaal xitaa reer ama teed ma ahane xooga xooga ka cunane jiifkii joodariyaasha la isku fudugdiya qol meeshaan ah qaar nimana jiifaan in qolkii gabdhaha ku wada jireen aan la joodayaash dhinaciiga ka seexda habeenkii oo dhan waa inaan soo jeeda sababtoo ah la wada qaylaya
oo intay qaylayaan shaaha soo kari abaa bii soo kululee abaa saa soo yeel abaa cabitaan oo soo bixi aal ileyahay gabadha ugu weynaa marka xoogaa u naxariis badan meesha joogto waxay leedahay waa naag weyn oo ilmo soo dhashay oo ilmaheeda soomaali uga soo tagto noo buuq noo stress waay noloshaan ee leedahay oo walaalkeed mid ka mid ah ee maqaaxi ka shaqeeyo meesha asna usoo hoydo ku qayla meesha asagane waaye bis iyo niman kaleeto walaalka la socdo iyada la socdaano adi naaga oo waxaa ku tilmaamaan aqooni inimana meesha isugu imaanaan markay iga yaabto ee waxay dhahdanayaa orod seexo awalee sijaad cunayn sigaar cabeyn maxay meesha u fadhiisaa orod seexo qolka galkeega oo sii seexo qolka marka labada qol midaa weyn midka weyn gabdhaha wada seexdaan kan yarne wiilala seexdaan meesha u dhexeysa jikada iyo musqushii agaarkeeda meel yaroo banaan ixne oo midhaa loogu talagala t v waxaas in la dhigtane dirmo iyo busta iyo ayaalaan barkimaha ayagaa ku qayilaan wixii wiilal korka imaadana meeshasaa la wada seexanaa mararka qaar habeenkii waagaaba ugu baryaayaba waxay tiri waa iska seexdaa tii hurda iheedaan horta helay maalintii intaa rabaan iska hurda haddaan hal mar intaa soo kaco hal mar aan wax kariyo oo waxaa cuni kara intaa cunaan bustahi hoosta ka galaa tiri tii bustaha ilhuganaysaan hoosta kasii galaa ayagana way soo kacaan shida ma jirto maxaa alaab u dhaqi weyse maxaa wax u qaban weyse ma jirto markii hadhow soo wada ka kacaana waaga ayagu u beriyay xilligaasuu waaga u beriyey intay a cadaystaane waxay cuni karaan cunaana naag walba iskoobaha dhinaceeda kasoo qaadanay cid toos anay taargada ii saaranayso waxaas qaba idhahaysa malaha haddaba qeybtan intan ayaa kusoo gebagabeynayaahay la soco qeybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.